أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورقة صباحنا مي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفورة دا ورقي قدن بي يوا صباحنا ما سبدي أخطبه حساسي أي نوصة صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي أمدح وينا وقتي وكدعي محمد عبد الله فرماجو إيا رئيس الوزارة حيل قارسين محمد حسين روبلي أو إمن كسيف تبنانك ودكتيس لمركاس سياسة عروس عيارة كدب حيل كقارستي شلي كلن جيز من ريحان أو أدير أو إياي فرماجو فرماجو أيا لغا ياوا إنو سياسة عروس لعيارة يو جب لان يبود لان اسلامر كاسين او اديك سنة يو رئيس الوزارة حيل قارسين محمد حسين روبلي رئيس الوزارة حكومة محمد حسين روبلي ايا شلي حيلالك ككلا قاضي تليها النساء اقرون كديارة ده آذن عدي عبد الوهاب الشيخ علي ايا مضح شقالها نساء عبد الله آذن كلان جيس مريحان كلان جيس مريحان وحا وكسو جيدا قبل كاللغو مرن سيهي هبرا عيسى الدورة شلا ايقضاء وحانا لآمن سيهي ان او اها مسؤول كاللباد اي اوغو اوود بدن هيدا نبسو قد اي سردون كصوماليا مركا لغا صوتاقو فهد ياسين dad badan ayaa soo dhaweeyay talaabada uu qaaday Roble kuna macneeyay inay ka dhigan tahay inuu si buuxda gacanta ugu hayo awoodda dalka isla markaana la wiiqay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xubnaha soo dhaweeyay talaabada Roble waxaa kamid ah xilibaan Mahad Salaad oo kamid ah xilibaanada ugu saameynta badan mucaaradka kuna qeexay inay bilow u tahay talaabooyin kale oo lagu taabagelinayo dawladnimada iyo in sharciga taliyo sida oo hadalka u dhigay Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay inuu rajaynayo in talaabadani uu qaaday Roble ay tahay digniin kama dambeys ah ee la siiyay taliyaha Nisa Fahad Yasin si kastaba calan sida media ayaa fahansan in go'aanka uu Roble xilka kaga qaaday labadani sargaal si gaar ahna kulan jiis mareexan ay guul siyaasadeed dadban oo gadaal ka soo bixi doonto u tahay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Farmaajo xog lagu kalsoon yahay oo ay calan sida media ka dhaxshay kooxda arrimaha doorashada ee madaxweynaha وقتي يكدع فرماجو أي حقيقي سينت الله بذا حلك قادس تكون جيس مريحان أي تاي قرشة أو فرماجو كلي هاي رئيس الوزراء روبلنا أو أرنتا سي خيب كي هاي وجدد أرنتا كدم بيسي أي أه إن لغو عذابي أحمد مدوبي أو دمان كوحد أورا لها دورة شد فرماجو كحيرتي الباب كاللغا قلو كسمايو إي قرون كديارة ها أحمد مدوبي أي سيدي دي بشان وحا أو قرون كسمايو كعليي ديارة أو سارنا لطليها فرماجو أرمها دورة شد عبد علي راقي حلي أي كسو دقي ربتي قرون كاسي taliyaha booliska qaybta jubbada hoose gaashaan la sare Sadiiq Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdi Cali Raage oo qayb ka ahaa abaabulka kooxo doonaysay inay hub sharci darro ah soo geliyaan magaalada Kismaayo si ay u qalqal geliyaan ammaanka maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa hadda laga soo xiray talaabo kale oo Kismaayo ugu celiyo kooxda ololaha Farmaajo hadii uu sidaasi sameeyana waxay ku soo jeedin doontaa indhaha bulshada Soomaaliyeed oo idil sida uu qorshuhu yahay talaabada xigta ee qorshaysan waa in Kismaayo loo diro kooxda ololaha nabad iyo nolol iyo xildhibaano taageersan Farmaajo oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland Axmed Madobana lagu cadaadiyo in uu ogolaado in ay Kismaayo ka dhex ololeeyaan kana tartamaan isla arrinkan oo kale waxa uu ka bilaaban doonaa Puntland calan sida media ayaa ogaatay in kulan uu Roble dhowaan Kismaayo kula yeeshay Axmed Madobe la isku hadal qaaday arrintaasi taas oo ka caraysiisay Axmed Madobe sababna u noqotay in Roble uu diiday in Axmed Madobe ama qof ka socda maamulkiisa uu ku weheliyo safarka gado ra'iisul wasaaraha xil gaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale si dadban u dilay guddigii uu u magacaabay inay baaraan askartii loo diray dalkaasi Eritrea kuwaasi oo lagu damiyey cadaadiska bulshada iyo mucaaradka kadibna aan la ogeyn halkii ay ku dambeeyeen guddigii uu magacaabay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media war culus xog xasaasiya ra'iisul wasaaraha xil gaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo xilka ka qaaday ninkii ummada Soomaaliyeed dhunta u galay kulan jiis mareexan isla markaasina adeer uu u yahay Farmaajo kulan jiis mareexan oo ah agaasimaha shaqaalaha hay'adda Nisa awood badanna ku leh Nisa ayaa gabi ahaanba xilkii laga qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xil gaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa goor dhaweyd xilalkii ka qaaday agaasimaha shaqaalaha hay'adda Nisa iyo taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde isla markaasina awood xooggan ku lahay afhayeenka xukuumadda xil gaarsiinta Maxamed Ibrahim Macallim ayaa sheegay in Cabdullaahi kulan jiis mareexan iyo Cabdiwahaab Sheikh Cali xilkii looga qaaday kadib markii ay ka hor imaadeen amarkii ra'iisul wasaaraha ee dhigayay in qofna lagu celin karin garoonka Aadan Cadde isla markaasina shalay uu digniin culus soo saaray Roble isla saakayna amarkii ayay jibiyeen ra'iisul wasaaraha xil gaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo xaniinye iska raadiyay asaga oo ka jawaabaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo si sharci darro ah maanta looga hor istaagay inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde waxa uu xilka ka qaaday Cabdullaahi kulan jiis mareexan agaasimaha shaqaalaha hay'adda Nisa uu adeer u yahay madaxweynaha macangaga ah ee Farmaajo iyo Cabdiwahaab Sheikh Cali
taliyihii nabad sugidda ee garoonka aadan cadde ayuu yiri afhayeenka xukuumadda macalimo isla markaasina raggaasi ayaa awood xooggan dadku u adeegsan jiray midna garoonka aadan cadde ayuu waxa uu ku haystay xaaraan qofka waa u eryayaa waa u xirayaa qofna ma duulaya ayuu leeyahay waa ninkii celiyey madaxdii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed kulanjiis ma reexaane waa ninkii dadka eber ka dhigay isla markaasina qof kasta dilaya sidoo kale waxa uu afhayeenka sii xoojiyey in marnaba loo dulqaadan karin in qof muwaadin ahay laga celiyo garoomada dalka xilli la filayo in dalka ka qabsoonto doorashooyinka lagu heshiiyey 27-dii mey xilka qaadista uu goor dhaweed sameeyey ra-iisul wasaaraha ayaa daba socota dhacdo saaka garoonka muqdisho loogu xanibay guddoomiyihii hore ee gobolka gedo cismaan nuur xaaji macalimo cismaan xaaji oo saaka warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay tahay markii afaraad ee laga celiyey garoonka isla markaasina la is-hortaagayo in uu u safro garbahaaray taasi oo uu sheegay inay ka dambeeyaan farmaajo iyo cabdulaahi kulanjiis mareexaan si kastaba ha ahaatee rooble ayaa xaneeye iska raadiyey kulanjiis mareexaan oo 4 sano lasoo dhaafay shacabka soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dhuunta u galay ayuu xilka ka qaaday dhinaca kale ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha wakhti uu ka dhacay farmaajo uu guddi u saaray khilaaf culus oo u dhexeeya guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda khilaafkaasi oo curyaamiyey dhammaan shaqooyinka gobolka banaadir xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in guddi ka kooban wasiiro la taliyaal madaxweyne iyo hanti dhowrka qaranka loo saaray in ay dhexdhexaadiyaan labadan mas-uul si loo sii socodsiiyo shaqada dowladda hoose oo wajahaysa culays aad u fara badan wararkaan helayno ayaa sheegaya in bilooyinkii lasoo dhaafay aan wax lacag ahi laga soo bixin akownada gobolka waxaana diiday in uu saxiixo guddoomiyaha maaliyadda arrintaasi oo sababtay in shaqaalaha qaar aysan mushaar qaadan muddo bilooyin ah iyo in ay istaagto shaqadii gobolka banaadir guddiga uu magacaabay madaxweynaha wakhti uu ka dhacay farmaajo ayaa la filayaa in ay sameeyaan qodobo lagu maamulo maaliyadda gobolka iyo jawi wada shaqayn dhex marta guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish iyo ku-xigeenkiisa dhinaca maaliyadda caana boore dowladda hoose ee xamar ayaa wajahaysa mid ka mid ah marxaladihii ugu darnaa sannado kadib waxaana la sheegay in ay ugu wacan tahay maamul xumo iyo khilaaf ku dhex raagay mas-uuliyiinta gobolka banaadir isla markaasina musuq maasuq xooggan ayay isku hayaan dhexdooda dhinaca kale saraakiisha dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa daraaweysta ee hoggaaminaya weerarkii saakay lagu qaaday goob ay isku urursanayeen al-shabaab ayaa sheegay in ay la wareegeen goobihii saakay ay duqeeyeen diyaaradaha maraykanka isla markaasina hub aad u fara badan ayay ka soo furteen goobta dagaalka uu ka dhacay oo gantaallo dhowr ahi ay ku dhufteen diyaaradaha maraykanka ayaa saraakiishu waxay ku soo warramayaan in ay ugu yaraan 60 ka mid ahi shabaab ay ku dhinteen weerarkii iyo duqayntii wada socday iyadoo qaarkii ka haray kooxdaasi ay u firxadeen baadiyaha ku dhow deegaanadaasi halkaasoo ciidamada huwanta iyo dadka deegaanku ay ku raad joogaan isla markaasina ay ugaarsanayaan maamulka galmudug ayaa sidoo kale soo bandhigay hub ay sheegeen in ay ka furteen kooxda argagixisada al-shabaab dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.